hubaysanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen kaniisad ku taala deegaanka koonfurta magaalo xabeedka ee Mombasa. Sida faahinta warkaan oo magaalada Mombasa inooga soo dirayo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqay oo Somali Channel warbixinta Mombasa uga soo diray. kooxo hubaysan oo aan haybtooda la aqoon ayaa saaka waxa ay weerar qorsheysan ku qaadeen goob kaniisad oo ay ku cibaadeysanayaan dad heesta diinta Kristanka kuna taala deegaanka Likoni Ferry ee koonfurta magaalada xeebada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta halkaas oo uu ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba dableedan hubaysanad ee weerarta kaniisada ayaa la sheegay in tiradoodu ay gaareysay ilaa 5 ruux kuna hubaysnaa qoryaha fudfudud iyagoo rasaas ooda uga qaaday kaniisadii kadibna isaga baxsaday goobta markii ay weerarka fuliyeen taliyaha booliska ee deegaanka Likoni Ferry Jeff Robert Muridi ayaa sheegay in dadkii ku dhintay weerarkii kaniisada ay tiradoodu gaareysay ilaa 2 ruux tira inta ka badan ay ku dhaawacmeen sidoo kale ay sheegay in dadkii ku dhaawacmay weerarka loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Mombasa Makadara Hospital si halkaasii loogu dabiibo walow dad goob joogaal oo aan kula xiriirna qadka taleefanka misna degan deegaanka Likoni Ferry ay noo sheegeen in dhimashadu intaasi ay ka badan tahay maadaama maanta ay ahayd maalin axada isku soo wada duwada wadayaal weerarkan maanta lagu qaaday goobta kaniisada ee ku taala deegaanka Likoni Ferry ee koonfurta magaaladani ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor deegaanka mutahaba ee magaaladani Mombasa lagu qabtay gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaye Telefishinka Caalamiga Somali Channel Mombasa.